hadiiriye la dalban karo. Waxaan ala ka dalban lahaa inaan adiga kugu riyoodo. Qaali, waxaad ogaataa haddii aad ahaan lahayd ilinteeda, marnama ma ooyi lahayn, waayo ma doonaya inaan ku waayo oo aad dhulka iga dhacdo. Xabiibti, haddii aad tahay qofka labaad ee aan jeclahay, haddaba waa kee qofka koowaad ee aan kaa jeclahay? Jawaabtu waxa ay tahay maba jirto, mar waliba adiga ayaa ii ah qofka koowaad ee aan jeclahay. Magacaaga ayaan ku xardhay oo aan ku shabadeeyey xabadkayga. Waxaan ku sawiray jacaylka aan kuu qabo qalbigayga. Runtii dhoola caddeyntada ayaan u xiisay, kuma iloobayo weligay. Haddii 100 qof ay ku jeceshahay, waan ka mid ahay. Haddii 1 qof uu ku jecel yahayna, kaasi aniga waaye. Macaan badanee, qaado indhahayga, balse ii ogolow marka hore inaan kugu arko. Qaado maskaxdeeda, balse ii ogolow inaan marka hore kaa fakaro. Qaado gacmahayga, balse ii ogolow inaan kugu taabsado. Balse ha isku dayay inaad qaadato qalbigayga, maxaa yeelay hore ayuu dhankaada u jiray. Waxaad tahay tuug weyn, waayo wadnihiina ayaad xaday. Maba sifayn lahayn arrimahaanu idin hadduusan jecelkaaga iqaadi lahayn macaanto. Aad iyo aad ayaan kuu jeclahay. Waxaad tahay nolosheeda iyo qalbigayga. Waan ku jeclahay adigoo ii dhow, waan ku jeclahay adigoo iga fog, intaba adigaan ku jeclahay. Weligayga kuma ilaabi doono, maalin walba iyo saacad walba ilaa geerida iga timaado. Gacalis nolol ma jirto adiga la'aantaada, qof ma jira aan nolosheeda ku aamini karo ilaa adiga ka heya.